يدو مالميه ودن ودهان عالم كإسلام اسلام كالقو مناسبة دا حسك موليد كا نبي جينا صوبان نحريسي نبدجل يكر كيسا ها تيه ايا قال رحنا بروعو بيرتا شيخ محمد ربيع عي حافظ دا بلاسا لقو قبتي مناسبة وينو لقو وينين يسلمر كاسينا لقو ماموس يدلشد نبي جينا محمد نحريسي نبدجل يكر كيسا ها munaasibaddan bilan ee boqoran oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xaafadda aadan salebaan iyo sidoo kale culimada xerta sheekh moxamed rabiic garadka iyo waayeelka kala duwan ee xaafadda ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada nebigeenna suuban naxariist iyo nabadgelya korkiisa ahaate guddoomiyaha xerta sheikh salebaan xaaji ciise iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka sheikh muuse diiriya siciid iyo xubno kale oo ka mid ah culimmada xerta waa faraxii islaamka gaalada waa hoogoodii iyo jabkoodii baa soo galay dhalashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaamh ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo maxaan <imitation> idhahday dembi dhaaf iyo ridahiisa aynu ku weydiisan iyo jannadiisa waasaca iyo shafaacada rasuulka aahey inuu maxaan <imitation> idhaahdayey intaba ynagu siiyo colaadda iyo abaartana ilaahay aynagaga badbaadiyo fadliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam islaamka waa yoom aad iyo aad iyo aada shacayrta islaamka ka mid ah oo ugu weyn cindigooda in la weeneeyana

marka halkaa waa iga caddaalaysaa in kheyrka bartan yaallo kheyrka la baarbaadayaaba halkan inuu yaallo waxa weeyaan halka waxaa isugulaysugu yimi in dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maanta rabiicu lawel labaiyo tobankeedi ku ba ku beegan in la- in la weyneeyo oo sidii haddii labka weynayntuna ay ahay ahayd mid ilaahay laga bartay oo malaa'igta laga bartay oo rasuulka laga bartay calayhi salaatu wasalaam maalin xafladdan oo kale aannu nibaadno oo ka cuntayno oo ka hadallo horto maanta nooga hora ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in maqaamkeeda weyna ilaahayna sii gaadhsiiyo laakiin insha allahu ilahay waxaan ka baryayaa inuu yiqiinta ina wada gaadhsiiyo rumayntana ina wada gaadhsiiyo diinteennana ina wada fahamsiiyo lebigeennana ina fahamsiiyo inuu kii inoosoo uu inoo soo diray diinta ina soo gaadsiiye yahay

fatacdiimu lmawlidin dhalashada nebiga oo la weyneeyo watikhaaduhu masiman mowsim oo laga dhigto mowsimku waa shay aad u weyn waa xajka oo kalaa mowsim layd la ysu yimaado in marsaa la ysugu yimaado buu yidhi watihaaduhu masiman qad yafcaluhu bacduunaasi dadkuna ay qeyb ka mid a ay sameeyaan wayakuunu lahu ajrun cadiiman ajir weyn ayuu qofku ku helayaa buu yidhi ibnu taymiya axarani halkan aynu xafladan ku soo macni ku dhigayno iyo ixtifaalka nebiga waa gobolkii tog dheer degmadiisa burco lahuma mstan khaas ahaan dariiqada uh, dar rabiiciyaad ee dariiqada beerta ee ka tirsan xaafadda city balass ayaynu ku dhigaynaa xafladda nebiga sal allahu aleyhi wasalam halkaas oo ah xarumaha ugu waaweyn ee dariiqada rabiiciyaad ah oo ay macnee gobolka togdheer kas dhisan xaruntaasoo ah marka waxaynu gobolka togdheer xafladooyin fara badan iyo meelo badan ayaa lagu qabtay halkana macni culummada rabiiciyaad ayaa degen halkaasaana lagu qabtay ixtifaalka nebiga iyo dhalashada nebiga sala allahu aleyhi wasalam bi moxamed aleyhi asalaatu wasalaam oo isniinaba wuu soomi jiray yoomku dhashay wwuxuu u weynayn jiray iyada asbuuc leh inagu waxaynu u weyneyneynaa sanad le markaasuu wuxuuyihi waa yoma welitu fiihi waa maalintii lay dhahay ee adduunyadan wujuudkan ilaahay u keenay wayma walidtu ihi unil calaya yi nabiga cal salaau wasalaam waa maalintii waxyigana lagu soo dejiyey shugrinaq ilaahay anagu shukri naqayo ayaana garanaysaa ayay u soomayaa uuyhi iu أمين تذكر جيراني بذي سالمي يا نبي يا إمام الحرمين محمد بلشاوي ام تيفي تي في معمل سادو هشا انترنت يكو هذا الان حد الهين فضلا كشبو افر او دغتا افر لا تنصاد غرا حديق وان سيرو وان دورو نوع لعقتا كديب دورو انليميتد دورو لمبر لبا او دغتا افر لا